السلام عليكم دمانتين ولا الله ذا وأمال عبد الله فين كنتم مركا waxaan maanta xoogaa qisa inaan idinla wadaago wiil baa ila soo sheer gareeyay walaalkeena ku nool gobolka Oregon oo aniga runtii ii dhowaa oo Mareykanka ah wiilkaasi sheeko aan la yaabay ayuu ii soo sheegay marka waan weydiiyay waxaan ku yiri ma la sheer gareyn karaa dadka public ah wuxuu igu yiri ha laakiin magaciisa ma sheegayna iyo detailska noloshiisa ma garayna laakiin wax jana ahaan ayaan ka hadlaynaa isagoo ku saabsan wiilkan wuxuu yiri maalay ajlaada waan dhageystaa waan ku taageersanahay laakiin wuxuu yiri arrin ayaa ay haysata arrintana waxaan u arkay inaan adiga ku sheego bal maadaama tahay feenka dumarka bal inaad wax igala qabatin wuxuu yiri waxaan ahay buu yiri wiil afar ciyaal ayaan leeyahay buu yiri muddo waxaan guri lahaa buu yiri 5 sano hadda aad ayaan u jecelahay buu yiri xaaskayga laakiin waxaa dhacday buu yiri marar badan in ay ahayd hobbigayga ama inaan jeclahay badanaaba inaan gabdhaha kale u sheekeeyo anigoo xaasiya guri laayaan jeclaa buu yiri inaan gabdhaha kale ee madaxa banaan u sheekeeyo shukaansada buu yiri taasna waxay igu khasabtay buu yiri waxaan ahaa buu yiri oo aan ahay buu yiri weliba nin taraagla ah oo Mareykan taraaga weyn ku wada oo maaragtay gobollo badan u kala socda marka maadaama xaaskayga iyo hurdaan iyo ilmahayga marar badan waxaan u baahdaa buu yiri qof telefoonku igula jira oo aan ku soo jeedo oo wadada ku maro marka waxaan jeclaystay buu yiri oo ii macaanaatay buu yiri gabdhiyaan u sheekeynayay jacayl sheekadoodii anoo buu wuxuu yiri guurna ka rabinin sheekadoodana aan ogahay inaanan guri ku dhisaynin laakiin haddana wadada ayaan ku mariyay buu yiri muddo 5 bilood ka hor waxa igu dhacday buu yiri in islaantaydii xaaskaygii ay ogaatay buu yiri gabdhihii aan la sheekaysan jiray oo warkii loo sheegay wuxuu yiri wiilku sheeko dheer buu galay wuxuu yiri markaan gurigeyga iimaanay buu yiri aan wadada ka imaado aan sudcaalka ku maqanahay buu yiri gurigeyga markaan imaado buu yiri waxa la sameyn jiray buu yiri cunto wanaagsan waa la soo dhaweyn jiray buu yiri wuxuu yiri habeenkii haddaan ku soo qornayo imaanayo ilmaha wuxuu yiri waa isugu jireen reerkii oo dhan wuxuu yiri jacayl baa la igu soo dhaweyn jiray buu yiri wanaag oo guriga la bedelay cuntadii diyaara ilmihii faraxsan xaaskii faraxsan wuxuu yiri waa laysi diyaar garoobi jiray markaan soo socdo runtii wuxuu yiri maalmahan dambe maadaama oo gabadhii maqashay inaan gabdho kale u sheekeeyo niyad jab ayaa ku dhacay buu yiri kalsooni la'aan ayaa timid buu yiri wuxuu yiri hadda guriga ama maqnow ama joog yaabay kala og buu yiri taas aan isku keenay buu yiri marka wuxuu yiri maxaa taas aad iga sheegi lahayd buu yiri horta runtii aniga amaal ahaan qof walba waqti maskaxda ilaahay meel ku geliya qof walbana siduu wax u arkaa dad badan oo daawanayo maaragtay cashilka daawanayo waxa laga yaabaa inay si kale wax u arkaan laakiin waxaan u soo qaatay keyskan waan ogahay wiilasha badan ee Soomaalida wiilal badan oo kamid ah inay jiraan wiil kale let me say it again yani wiilal niman badan ayaa waxaan ku dhaqma oo iyagoo xaas leh oo guri leh oo kalsooni haysta oo wanaag haysta oo jacayl haysta oo ilmo haysta oo guri fiican haysta runtii ayay waxay sameeyaan gabdho kale la sheekaystaan iyagoo guri dhisaynin iyagoo sheeko kala hayn yani hobby ahaan inay wixii u noqoto oo gabar kale ay mustaqbal la dhisaan markuu horeysa waxaan ku sheegay walaalow haddii adiga sheekadan kugu tahay wada ku mar iyo hadday kugu tahay waqti ku daalis iyo saamaleyn iyo soo jeed adigu haddaad gabadhan ka rabtay u sheekeynaysid ogow in aad khiyaamo ku jirtid ogow inaad dambi ku jirtid waayo waxa laga yaabaa gabadhan aad sheekaysanaysaa oo u sheekeynaysaa in iyadu rabto guri in adigu ka celinaysid guri kale oo wiil kale la dhisanahay oo la sheekaysanay in adigu ka hortaagto ka celinaysid maadaama oo aad sheegin aad xaas leedahay maadaama oo aadan u sheegin qofkan inaadan dan kala hayn oo dad ku maraysid maadaama oo intentionkaaga aadan qofka u sheegin qofkana uu kula sheekaysanayo si niyad uu kula sheekaysanayo waxa runtii la arkaa inaad taa dambi ku jirtid khiyaamana ku jirtid adiga ilaahay marka hore toobad keen waayo gabdho badan hadda saas ugu soo sheekaysay oo aad been u sheegi jirtay adoo xaas iyo guri leh aad wadada ku mari jirtay u soo saamaleeyay jirtay taas khiyaamo weyn oo dhinaca ka timid oo aad dambi ku gashay weeyaan taas adiga ilaahay been dhextaala inaad ka toobad keentaa talabaad waa inaad ogaataa dumarku inaysan ahayn wax adiga maaragtay aad saadunta ka yeeli kartid oo wada ku mari kartid oo hadalkaaga dumarku ma aha saas dumarku way ka qiimo badan yihiin saas ma aha inaad adigu aragtid
you know waxaad adigu saaduntu isticmaali kartid gabar baan la sheekaystaa oo hobbigayga macnahaagu maxaa uga jeedaa camal hobbigayga because haddii aad xaas leedahay haddii aad nintahay guri leh aad tahay taas waxay sheegaysaa inaad committed tahay inaad qof jeceshay inaad qof guri la samaysatay marka inaad gabdhaha kale ka daba ururidid oo aad u sheekaysid waxay taas ku tusaysaa inaad weli qalbigaagu caruur yahay inaadan ahayn nin mas-uul qaadi kara in aad khiyaamalow aad tahay oo aad gabdhihii u isticmaalisid waxaad adigu ka rabtid inay ku qabtaan haddana taas ka sokow gabadhaadii xaaskaagii hadda markay wixii maqashay waad kula yaabantay waxaad leedahay cunto layma sameeyo gurigii layma sii diyaariyo layma soo dhaweeyo maxaad filanaysa I mean you know I hate to say it this but I think you're stupid I mean gabadhaadii baa loo soo sheegay inaad gabadh kale la sheekaysatid niyadeedii oo meel kaga dhacday runtii kalsoonideedii baad jebisay kalsooni la-aan ayaad ku abuurtay maskaxdeedii baad waxaad gelisay qayliyo buuq okay then waxaad rabtaa in lagu soo dhaweeyo wanaaga ugu soo dhaweeyo gurigii lagu sharfiyo nin lagu sii hagaajiyo I think it's stupid and a lot of men are stupid by thinking that because qof markaa waxaa ku samaysid weliba xaaskaaga haddaad waxaan oo kale aad ku samaysid gabar kale la sheekaysid ood ka maseyrsid oo dhibaato kale aad ku samaysid welina aad maskaxdaadi leedahay oh you know aad la yaaban tahay waxaan maseyrkani waxaan ku abuuran la yaaban tahay يعني waxay taas waxa ku tusaysaa nacasnimada nimanka qaar ku jirta oo aysan u dareemin gabadhu inay tahay gabar maaragtay feelings leh ama dareemayaal leh qof bini'aadan ay tahay aysan dareensanayn saddexaad aan ku sheegi lahaa weeyaan horta waxaa la yidhi shimbir duulduul badan baa la yidhi afli wax bay gashaa horta u malayn maayo mar dambe gabar dambe u sheekayso wadda ku marmartay inay hobbigaaga noqon doonto ama ay noqon doonto wax maaragtay aad fudayd u gashid u malayn maayo inay dib kugu dhici doonto waayo shimbir duulduul badan afli wax bay gashaa maanta waa lagu soo qabta xaaskayga way ku ogaatay waa kaasaa noloshaadiina waad ka dareentay maaragtay qalalaasa soo galeen laakiin ta aanu kugula talinahay waxa weeye ma marka koowaadii xaaskaaga waqti ay u baahan tahay waayo dhala haddaad jebisid qobadha maskaxdeeda waa dalo weeyaan haddii aad kalsoonideedii ku ciyaartay oo aad gabdho kale la sheekaysatay oo aad adigu keentay kalsooni la-aan iyo khiyaamo weliba aad keentay fiiri diinta islaamka saas ma ogola nimankii waxay ka dhigteen diinta islaamka waxay ka dhigteen go ay saaranayaan dusha saaranayaan oo wax walba diinta ku sheegayaan diinta khiyaamada ma ogola gabadhaad inaad khiyaamisid ma ogola gabdho kale inaad been u sheegtid ma ogola gabdho kale inaad waddo ku martid ma ogola waxyaabahaasoo dhan diinta ma ogola nimanku yaysan diinta ku gabanin oo diinta daba fariisan khiyaamadan iyo qashinkan waa diin iyo wasaqnimadan nimanka Soomaaliya qaar ay ku dhaqmaan diintu ma ogola ilaahay been ha ka sheegin nin baa hadda wadankii ka tagaya wuxuu u tagaya inuu hooyadii soo salaamo inuu ehelkiisa soo salaamo lacagtii buu hoosta gashanaya tiirkii buu hoosta gashanaya gabar baa ku soo guursanaya khiyaamo sameynaya xaaskiisu ma sheegayo reerkiisa buu diminaya hadhow gabadhii miskiinta ahayd ee uu soo guursaday uu og yahay in ay markii hore waadaxinu kuntan jira lixdan jira ay ku gashay gaajo ay ku gashay wadankii ayna guursan lahayn hadday weli ay haysan lahayd opportunity iyo hadday haysan lahayd dhaqaale iyo haddii wadanka fiicnaan aysan guursan lahayn buu haddana hadhow markuu yimaado halkan ayuu furaya oo haddana hadhow gurigeeda diminaya oo iyadii carma ka dhigaya labadiiba wuxuu ka galay dib uu ka gala marka diintu saas ma ogola diinta ku daba maaragtay ku daba haas ku qaranina dabadeeda khiyaamadani waxaan la joojiyay laakiin adigoo haddaan usoo noqdo arrinta ada wiilka maanta sheekada noqsayso waxa weeye waqti si islaamta aad xaaskaaga adiga ayaa dhibka keenay adiga gabdho la sheekaystay adiga ayaa kalsoonideedii dumiyey marka waa inaad adigu hawl badan gelisaa si aad u soo celin lahayd kalsoonidii inaad wanaagiisa u soo celin lahayd iyada uga keensan lahayd waana waqti badan gelisaa waana iyada waqti siisaa waa in aad caddaysaa mar dambe inaadan waxaa samayn doonin inaadan gabdho waddada ku marin doonin inaadan kalsoonin waxaad tiri hadda 5 sano qabnaa 4 ciyaar aan iska leenahay waa miskiin maalin walba uur leh oo walaca oo rafaadsan waayo hadda 5 sano qabteen 4 ciyaar aan ku leedahay inta wadada saaran tahay gabdhaha daba ordisay dayuusiyo beenta u sheegaysid gabdhaha iyana uur bay lahayd guriga adeeg joogtay oo wanaag bay ku geysay saad u sheegtay in wanaag ku geysay inay guriga ku sharfeysay in ilmaha ku sii diyaarisay jacayl ayay inta soo ku wahaysay waa kaas ah jacaylkii ilmaha waa tuurtay in qalbigeedu waxa soo gelisay masayr waxa soo gelisay kalsooni la'aan adigii waa taas maanta kabashtii adiga dhamaatay hadda waa qaasin xataa ida walaal macaan ii sheeg waxa faa'iido bal hadda waxa la leeyahay waxa faa'iido ma laha laakiin hadda waxa looga baahan yahay inaad shaqaysid inaad kalsoonida soo celisid inaad waqti siisid inaad gabdhaha kale ee banaanka ka jooga been u sheegin taraagana haddii maaragtay aad isleedahay dib ugu keenaya guriga ugu diinaya
ay taxiga raac marka waa yini uu taxiga waa raacay